waxaa isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan soo wajahday xaalado kala duwan oo ay ugu horreeyeen daawo la'aan iyo qalabka isbitaalka oo aan dhammaystirnayn, iyadoo halkaas ay gaareen bukaanno qaba xanuuno kala duwan. Agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan, Dr. Saleemaan Cabdi Cali, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in isbitaalka la daalo dhacayo daawo la'aan iyo qalabkii ay dhakhaatiirtu ku howlgalaysay oo yaraaday. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in dhakhaatiirta ay ku shaqaynayeen mushaar la'aan maadaama ay meesha ka baxeen hay'adihii isbitaalka gacanta ku hayay. Isbitaalka waa isbitaal qaybo kala duwan oo ah isugu jira qaybo emergency iyo qaybo inpatient iyo isugu jira iyo qaybo outpatient oo isugu jira. Dabcan isbitaalka qaybihiisa kala duwan dhammaantood functional way shaqeeyaan hadda, waxaana qaybaha shaqeeyo ma aha sidii loogu talagalay mataqaana uma shaqeeyaan. Yani maxaa yeelay isbitaalka waayahan dambe waxaa jiray gap oo ah xagga gacan ku haynta ma jirin cid gacan ku haysa. Hadday tahay wasaaradda caafimaadka ayaa support marka qaar bixiso xagga daawada, ayaa marka qaar waxaan ka helnaa WHO waxyaabaha loo yaqaan emergency kit, laakiin ma jirin sanadki lasoo dhaaf ilaa hadda cid isbitaal gacanta ku haysay. Dhanka kale, agaasimaha ayaa tilmaamay in gudaha isbitaalka ay ka socoto tallaalka cudurka COVID-19 oo iyagana kaashanayay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo tan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markii laga reebo qolo local injo mataqaana Janaayo Febraayo iyo Maarso shaqaalaha mushaar siisay yani oo support system intensive support shaqaale yar oo markaas oo aan badnayn mushaar siisay dabcan ilaa iyo sanadihii ugu dambeeyay isbitaalka ma jirin hay-ad weyn oo gacanta ku haysa, ma jirin isbitaalka iska ahaa isbitaal la tacaalaya mataqaana xaaladda bukaanada asaga aan helin support helin ilaa iyo haddana waxaan ku wadnaa sidaan ku wadnaa. Laakiin waxaad dareemi karnaa culays ballaaran ayaa isbitaalka haysta oo waayaha sanadihii lasoo dhaafay isbitaalka xaggiisa haystay, ma jirin hay-ad isbitaalka toos gacanta ku haysa, ma jirin community u istaagtay. Markii laga reebo yani xilli sanadkii hore community gobolka ay ku sameeyeen dayactir isbitaalka ku sameeyeen qaybihiisa kala duwan. Deegaanada gobolka Hiiraan ayaa xilligaana qaybo ka mid waxaa ka jiro xaalado kala duwan oo COVID-19 ugu horeeyo, waxaana sidaas oo kale dadku uu soo riday qaarkood la geeyay isbitaalka guud ee gobolka oo xilligaana soo wajahday daawo la'aan. Fadima Maxamed, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.